dadkan xamuulka qaada ama arafada ha ahaata ama iminka ha ahaatee waxaad ka qaadaan la sheegtay lacag cashuur lacagtaasna waxaa tiri waa digo lacagta aa ka qaadaan ma waxay ku dhacdaa sanduuqa dowladda dhexe mise sanduuqa dowladda hoose maya waxay ku dhacdaa sanduuqa dowladda hoose waayahay hadday ku dhacdo sanduuqa dowladda hoose saad maamushaan lacagtaa lacagtaas oo waxaanu maamul dowladda hoose ku cadaynay kuwa gurigaan aynu ku jirno isagaanu ku dhisnay isagaanu ku hagaajinay waxaa rinji waddanka la mariyay aad aragtay bishii dhoweyd aanu marinay lacagtaas aanu ka marinay waayahay xogogaal baan nahay oo degmadii waan joognaa degmada arafada dhowatole intaas oo kun oo gaadiid aa soo maray lacagta laga qaaday totalkeedan haddii la xisaabiyo waa lacag cadadkeeda aynaan ka goyoonay markaa ma waxaad ka soo qaadanaysaan rinji baanu marinay dowladda hoose oo keliya lacagtii dhammayd ee arafada aa ka qaadeen ma wuxuu noqonaya rinjigaa yaraa dowladda hoose mariseen annaga horta dowlad baa nala xisaabtay xisaab xid baanu leenahay odhad baa nala xisaabtaba maahay da adigoo kale nala xisaabtay weriya tahay shaqadaada kuya kow ugu horeyn xoga ayuu kusoo dhowow telefishinka c b a t v waan dhowahay waayahay xoghaye ugu horeyn waxaad nooga warbixisay xaaladda guud ee degmada bal muddana degmada waa joogteen oo mas-uuliyiinta degmada ka mid tahay muddadaa degmada joogteenna maxay idinka qabsamaa ka qabateen bismillaahi raxmaan raxiim guud ahaan degmada intaanu ka warrayno way nabadqabtay xagga nabadgelyada caafimaadka xoolaha caafimaadka dadka intaba waa lagu nabadqaa biyuhu waa yar gabaabsi roobki dayrtu wuu yaraa dhulka aad buu ugu yaraa xorfadii way gooday riigiina weli haddaa gacanta lagu hayaado lama taagin riigii biyihii lama gelin taynabadiiwlamageliwbe kama soo bixin biraagihiina waa sii go-ayaan xagga biyuhu waxaad moodaa inay haddaan ilahay riiga dhaqso inoogu keenin inay yar ciidhiyiin laakiin sida kale boqolkiiba boqol waa la nabadqaba dhinaca lagaba waayahay waxaad ka mid tahay mas-uuliyiinta degmada bilidhiig haatan gaadiidkii dowladda ee degmadu waa fadhiya maxay idinka meel yala inaad ka qabataan gaadiidka degmada annaga ka dowlada hoose ahaan laba baabuur baanu leenahay labadaba wa shaqaynaya waa iskurugada iyo gaadhiga langruselka ka dowlad ahaan labada baabuur baanu anagu xilka la wareegnay dowlad hoose ahaan labadiiba wa shaqaynayaan kuwa kalena wasaarada shaqadan aad weydiinsa waayahay gurigii martida ee degmada bilidhiig xaaladiisa waa laga dayrinayaa martida timaada magaalada waxay u hooyataa dugsiyada ama tuulooyinka kale ee magaalada maxaa idinka meel yeelay isaga guriga martida ka qabataan guriga anagu waxaanu nimi isagoo qabyaa baanu la wareegnay oo aan suuliya lahayn ubulaacada lahayn iminkana intii unbaa ka maqan wax kaloo dhibaato ma yeelan qalabkii wixii aanu kala wareegnay wuu yaallaa waashmaan baanu lacag ku siinaa dee anagu dhibaato kusoo korodhay intii moogi intii hore isaga dee ka maqnayd aan contractorka ka maqnayd meel kale ka maqnayd anagu warbahayna gurigu markii horeba bayskaas suuliyadu uma dhisnayn waayahay xafiisyada aad mas-uulka ka tihiin ee dowladda hoose muddo laba jeera waxaa laga jaray leydhka ma waxaad awoodi weydeen inaad ka dowlad hoose ahaan iska bixisaan qarashka leydhka leydhka horta shirkad baa leh caalamkao dhan baa leydhka kacay caalamkao dhan buu leydhka kacay shirkad baa leh waanu waxyee aanu ku heshiiska aanu ku galay way isdabooli weyday marka anagu dee gooya maanaan odhan bishii dhoweydna lacag baanu siinay $100 baanu siinay oon kab ahaanu qaata leydhkana awalba dee saacad maanaan qabsane waxaanu bishii waxaanu ku siinaynaa $200-$300 haddii aanu helo saddex biloodka dmarka lacagtii way yaraatay oo kabkii waa la yareeyey marka $100 baa noo helay marka isagoo wax talaa naga waxba na weydiin buu leydhkii jaray marka go-aan waxaanu gaarnay dee shirkadu way badan yihiin aanu shirkadaha kale ka soo tallaalinay magaalada waayahay gaadiidka waaweyn ee xamuulka qaada ama haatan gaadiidka degmada waxaa ka qaadaan lacag cashuura waddadan xurfadu way go-an tahay oo gaadiidku cadibaad bay ku qabaan markay marayaan lacagta aad ka qaadaan ee cashuurta maxay idiin diideen aad gaadiidka waddada aad ugu hagaajisaan cashuur horta ma qaadna cashuurta wax bawen maayo waa wax yar xaqadigaa la qaadaa dowladda hoose kastan ma nihin xaqadiga weye waxaanu qaadnaa waxaa kalena arrimaha nabadgelyada iyo kormeerada iyo baanu ku bixinaa waddadana waa ku tala jiraa intaa xurfada inaanu intaan roogkudiin aanu ka bisno waa ku tala jiraan waayahay dhowaan waxaad soo saarteen ka dowlada hoos ahaan go-aamo sheegaya in dhammaan xoolaha laga madnuucayo magaalada iminka iyo haatanna xoolihii waxaad moodaa inay kusoo badanayaan magaalada oo sidii hore kaga soo badanayaan xoolihii nooca geela iyo dameerahan aad baa looga cabanayaa waayahay go-aamadaa soo saarteen ma la odhan karaa waa halbacaad lagu lisay ma halbacaad lagu lisay mar horta dameerada magaalada intaan ururinay gawaadhi baanu saarnay hayjad baanu ku daadinay xoolaha nool de xoolaha kale laga maarmayo geelaya xoolaha laga maarmayo dadku xoolo dhaqato dadka magaalada ku nool xoolo ku nooliyey beerana male wax kalena meel xugama yimaadaan marka lama odhan karo xoolaha nool xereeya mooyaane ha laga saaray magaalada lama odhan karo dadku waa xoolo dhaqato meesha joogaan waayahay magaalada waa magaalada weyn oo baaxad weyn qashinka waxaa la geeyaa labada xabaalood ee magaalada maxaa idiin diiday inaad magaalada labahu ku samaystaan si xabaaluhuna qashinka uga badbaadaan midda kale khamiista waxaad ka guro jirteen magaalada qashinka oo iskurugada dowladdaasa soo mari jirtay iminka muddo khamiisya ah may soo marin maxaa sababay annagu haddaanu ka dowladoso horta marka hore shaaricyadaan ku shaqaleynay marka hore
annagu khabiistii ilaahay soo goodo waanu ka guraa god beeleed dawladda hoose ku yaala xurfada weyshadeeda godkaasaanu geynaa waa ku gubnaa xaafadu hadda iyagu xabaala geynayaan iyaga u jirtaa laakiin anagu ka dawladda hoosean qashinka hog baan u samaynay waana qaadna khabiistii ilaahay soo goodo waa qaadna waa geynaa adi idinka iyo wasaaradaha dowladda dhexe u jooga degmada xiriir noocyo baydin ka dhexeeya wasaaradaha wasaarad badan ma jooga wasaarada wasaaradda deegaanka waxbarashada caafimaadka diinta iyo qaafta maxkamada intaasa wax shaqeeya hataa xanaana xoolo ma shaqayso intaa xidhiir baan leenahay wada shaqayn baan wada leenahay waa yahay ma loodhan karaa xilka aada bulshada degmada bilidhi u haysaan haatan waa ku fashilanteen maya lama odhan karo sabab dee adugu waxaanu ku fashilanay sheeg adaa wariyo jooga u dhashay waan u dhalano degmadii waan joognaa degmadiina dayac ballaadhan baa ka muuqda intan aan kuu sheegay waxay ka mid tahay dayaca magaalada haatan su-aal qoloo quma nagamaa siina ama wax qabad aa ka qabateen dee saa miyaan loodhan karin misaa miyaan loodhan karin ood ku fashilantaan midda kale adiga miyay kula quman tahay degmadi haatan sidaan sii ahaato xaaladda kusii jirto adeero xaalad waxaan ba boqolkiiba boqol bay ku jirtaa haddaad adigu daxumaan la doonayn waayahay iminka waxaad ka dhawaajisay oo aad sheegtay in guriga martida ee degmadu waxbaa aanan ka xumayn waan tagnay anugu xogogaal baa unahay waan tagnay guriga waa guri xidhan waxaa ku jirta fiidmaar suuliyadeedii iyo bulaacadaheedu way dumeen waana nadaafaddii oo dowladda hoosaatina idinkaa ku shaqale midda kale haddaad wax ka qabanaysaan shacabka magaalada iyo ganacsatada magaaladu waxay sheegtay inay idinka caawinayso oo haddaad dhaqaalo ka baataan idinka caawinayso idinkii inay horka cayay mas-uuliyiinta marqun iskuma idaan dayin markaa maxay noqonaysaa say noqonaysaa annagu guriga martida horta qabyadaasaa nagu nimi isagoo caynkaa baa nuu nimi sidii baanu kula wareegnay qalabka yaalay sidii baanu kula wareegnay rejisterku noogu jiraa saddex iyo afar jeer baanu u tegnay madaxtooyada burco tagnay o gudbinay laba hablood baanu ugu qoraynaa oo guriga nadiifiya mushaharkooda qaabila in guriga sameeya iyaguna waxay yidhahen anagu waa gudbinaynaa madaxtooyada sareaanu gudbinaynaa dee hawl naguma yaraan oo gurigaba waa nadaafado waa maalin quraad shaqaalo gelisaan idinku ka mas-uuliyad ahaan miyadaan qaban karay idinku cid kale aan la kaashanba annagu in badan baanu u diray shaqaalo oo maydhno hagaajinay oo hagaajinay laakiin guriga wuxuu baahan yahay suuliyada la sameeyo oo qabyo weli bilaacda looma sameyo suuliyada looma sameyo markii hore qabyaba ahaa waayahay maamulka degmada bililig baa tihiin odayaasha magaalada waxay ku dhaliilaan inaydaan gebi ahaanba wax guddiya oo odayaala oo idala shaqaysa aydaan lahayn maxaa sababay inaad guddi samaysan weydaan guddi way shaqaysaa haddaadguddida caaridayno guddi way shaqaysaa waa leed guddi magaalada way leedahay shaqaysaa yaakamid guddia shaqaysa odayaasha waa kuwan waa cabanayaan oo intaa way sheegayaan yaa kamid guddida ku yimid adigu noo sheeg laakiin anagu guddi waa leenahay guddi nala shaqaysa waa leenahay waayahay gaariga ambalaanska haya caafimaadka ee msg caafimaadka degmada bilidhig geerishka muu ku jiraa wuxuu fadhiyaa waa wax yaroo kooban idinku ka dowlad hoos ahaan miyaad kari weydeen inaad gaarigaa kicisaan idinkoona cid kale baa la kaashan weli qolada caafimaadku de nooma imano odhan waxaa naga caawiyaa nama odhan wasaarad weeyaane wasaarad gaar weeyaane waayahay gaadiidkan xamuulka qaada ama rafada ha aata ama iminka ha aatee waxaad ka qaadaan oo sheegtay lacag cashuur lacagtaasna waxaa tiri waa digo lacagta aa ka qaadaan ma waxay ku dhacdaa sanduuqa dowladda dhexe mise sanduuqa dowladda hoose maya waxay ku dhacdaa sanduuqa dowladda hoose waayahay hadday ku dhacdo sanduuqa dowladda hoose saad maamushaan lacagtaa lacagtaas oo waxaanu maamul dowladda hoose ku cadaynay gurigaanaynu ku jirno isagaanu ku dhisnay isagaanu ku hagaajinay waxaa rinji waddankaa la mariyay aad aragtay bishii dhoweydaanu marinay lacagtaasaanu ka marinay waayahay xogogaal baan nahay oo degmadi waan joognaa degmada arafadii dhoweytoole intaas oo kun oo gaadiida soo maray lacagta laga qaaday totalkeedan haddii la xisaabiyo waa lacag cadadkeeda aynaan ka gayoonay markaa ma waxaad ka soo qaadanaysaan rinji baanu marinay dowladda hoose oo keliya lacagtii dhammayd ee arafada aa ka qaadeen ma wuxuu noqonaya rinjigaa yaraa dowladda hoose mariseen annaga horta dowlad baa nala xisaabtay xisaab xid baanu leenahay odhad baa nala xisaabtaba maaha da adigoo kale nala xisaabtato weriyaa tahay shaqadaada ku ekow waayahay oo miyaanaa degmada kaa weydiin karin baahiyaadkeeda iyo waxqabadkeeda anaan kaa weydiin karin xisaab baan ahayn waanu ka xisaabtanaa waanu ka xisaabtanaa dowladda dhexe oo nakala xisaabtanaa wixiina soo galay bishii walba waa gudbinaa dakhligiina soo galay iyo kharashka naga baxay markaa waxqabadka magaalada wax lagaa weydiiyaa ma waxa weeye dowladda xaqula miya inaan kama weydiin karno may waa laga weydiin karaa su-aalo waa laga weydiin karaa laakiin su-aasha macquusha iga weydii tahay macquul maaha miya dakhliga waxaanu soo saaraa waana qarash karaynaa waayahay su-aasha u dambaysaan ku weydiinaya waxa weeye maxaa idinka qorshaysan guud ahaan iminka inaad degmada ka qabataan insha allah degmada horumarkeeda inaanu ka shaqayno diyaar baanu nahay orena waa uga shaqaynay iminkan waa ka shaqaynayna